حق ان اني ادو شينا ولا حضرلي حق صالحيا، لكن قرشها اه ان شينا لغا كينا عود كان والله بالله طلعي خرش يا وقتي واي ربح بعد تم ليا من سواء انت كليا عم سوداين بي صدح طب سكين كليان سوداي 30 سكين على ده حكي دحكي حقا حكي دحكي السؤال بقى تعالى جواب سيدي لك سوقيا ايه 13 سكين كليا بمتغانا كسوداي ما هي اسقاري 30 مينتس واي براد مد عن كيابة وحي تهي أرين سند إيه بركور أماتي إن المركز تبع أركو إن أنا يقول لي ده بس عضو دباتي ده اللي جوري هذين أيو أبي اللي جوري هذين أيو والد كي اللي جوري أفلق هذين أيو يعني always ولا يا بجري هذا نوع أنك أمس جري يعني جو أنك أن قاتي ما لنت أنك هاللي أيان أنا وكنت أجنع قدر مرتمال أو شيء عد عصب أو كدوبي شين علي iyo waliba sida uu u wajahayo iyo xilliga uu soo bandhigayo sir badan ayuu sheegay inuu codkaasi ku saabsan yahay barnaankana uu soo dhigi doono King CK wuxuu ka hadlay arinta codka laga duubay Shiina Culey iyo haddii ay tahay xaaskiisii hore qofka laga hadlayo muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa fadeexad badan oo TikTok-gii uu isku bedelay iyo waxyaabo la yaab leh oo dhaqanka Soomaaliyeed ka fogaa oo barnaanka la soo dhigay muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay guuxa wararka tube nagu soo biir subscribe dhe gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga like dhe muuqaalka gruubyada whatsapp iyo facebook inaad ku sii share garayso ayaan ka rajaynayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa aad iyo aad u socday warar baraha bulshada qabsaday gaar ahaan TikTok oo ku saabsan cod laga duubay Shiin Culey oo ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada. Codkan Qadar Murtimaal nin lagu magacaabo oo Shiina Mar saaxiib ay ahaayeen oo qaraabo ay yihiin oo Soomaali isla yihiin ayaa dabcan keenay. Shiine iyo weliba Qadar Murtimaal dagaal dhowr ah ayaa soo dhex maray. Shiine waa tii reactionka uu ka soo bixiyey muuqaalkii Qadar Murtimaal uu ka duubay xaaskiisii geysay Yurub. Taasi oo si weyn uga carooday Qadar Murtimaal uuna ku hanjabay inuu soo fasixi doono wax alaalay wixii uu hayo isagoona Daahir Cales uu ka dalbaday heshiis inuu la galo oo Daahir Cales uu codad hoose uu u soo gudbin doono. Codkan Shiine laga soo gudbiyey Shiine xataa wuu ka hadlay waxaana uu yiri Shiine xaqiiqda marka laga hadlo codkaas waa aniga laakiin waa cod la isku soo jarjaray ee maaha cod saxa ayuu yiri been abuur ayaana layga sameeyey ayuu afkiisa ka yiri Shiine Culey. Sidoo kale Shiine Culey ayaa isagu si toosa u sheegay in markaasi uu aaminsan yahay uu rumaysan yahay in Qadar Murtimaal ujeedada arrintan uu sameynayo ay tahay dagaal uu isagu kula jiro isla markaana wuxuu yiri Shiine Culey aniga arrintaasi sharafteeda waxa uma dhimi doonta. Qadar Murtimaal ayaa mar kale soo hadlay oo yiri waxaan xaqiijinayaa in 13 daqiiqo uu gaarayo codka in yar oo ka mid ah la maqlay intaas oo Shiine uu u muuqdo inuu ka hadlayo gabar nin qaba oo tiri nimkeyga game TikTok ayuu ku mashquulsan yahay ima qancinaye kaala iyo imow ee guri gadaashiis intuu kasoo galay codka halkaa buu ku eka. Haddaba Qadar Murtimaal wuxuu yiri anytime waan soo dayn karaa codkaasi 13 daqiiqo ayuu dhan yahay Soomaaliya ogaada u diyaar garooba. Waxaana Qadar Murtimaal uu muujinayaa in codkaasi uusan isagu idid gareynin laakiin uu duubay uu soo bandhigay Soomaalida in yar oo ka mid uu tusay isla markaana in kale ay harsan tahay oo 13 daqiiqo codka uu dhan yahay Soomaalidana uu ka codsaday in aysan u malaynin in isaga uu ku yahay duulaan Shiine Culey laakiin wixii xaqiiqda ah ee uu isaga duubay ee garuukii la wada saarnaa uu ka duubay uu doonayo in uu ku soo bandhigo. Haddaba codkan waa su'aal toosa oo la weydiinayo Qadar Murtimaal oo la leeyahay codka qaabkee ayuu ku dhammaan doonaa, waa imisa daqiiqo, goormaysa soo deynaysaa? Haddaba sidee ayuu uga jawaabay waa kan ila daawo. Waan u soo lafaguray, waqti badan baan ku dhumiyey, waxaana ugu talagalay
هذا يرمى على هرت نينك رجع عيل عذاب كدوري ما مغلي شرت إن قط كلا وضع جلا الله وضع ضد وضع لي قيستي ولي بالو هذا وحب اللي يأذوق وعوي وحبودو بعسان ويلا غف موسى محمي تنو بقى وعاصم بلدها لكن إن لي هذا نين يناق إسقاب إسبوبا وبان ضب سالي شر إلي قارتو أو رجع كلا شكيان قارسيت برام بلش هذا وأنا قط لقلا أو والله وقت اللي أربع قريب برام مشكلة وأنا قط لقلا ويا وحنا كربا مركب مهمة هذا الكيغو شيني حلي جيري صوب حيسا وحي فيديو كدوبي سيدي لوغا كيني لكن هل متبان بينين يانو وحن بينين يا آشي كذا خضر إيو شينا إسوري ستاي أرتا أقلق بني آدن كمسو قليسو لبنين أو بيرتو أو أسلان تاي في عادة رونتا لسك شاكا موكت لبنين أو أي بيرتو أو كلا أسلان تاي وحتى اللي بيحس حيس كذا يحضو شهرات ما أنت إيقو دون سيو هذا لقو متقانا إنان كشي كيسانو هير متقانا عالمي إنان كشي كيسانو مدع عيسو taasi waa mid horta xaq in aan adigu shiinaan wada hadalay xaq saaligaa laakiin qorshaha ah in shiinax laga keeno codkan wallahi billahi tallahi kharash iyo waqti waa igaga bax laakiin gacantayda wallahi gataana kaga doobin taas waxa weey mid ah in aan codka keenay halkaas ku beeninaya oo afkayga ku beeninaya oo magacayga ku beeninaya oo waqtigaas ay ragga ila jooga laba saddexaanina qori xirlaashay gowdhaasina adeertayba hortooda ku beeninaya labada kun oo qof daawanis taas waa mid codka duubista laakiin inaan ka shaqeeyo oo barnaamijkan anigu aan leeyahay oo aan waqtigeeda iyo waayaheeda soo geliyay hadii ay sii xumaatana oo arrintu uusan ka bixin wuxuu joogaa wadana inta dhiman la keeni doonaa idin ballan qaadayaan oo goodin in dacadiga taa oo lahayd taas halkaas aan ka leeyahay laakiin inta daahir King CK oo dadka intooda badan ay yiraahdeen warmanaal beel daaja ayaa laga hadlaya oo King CK ay wada aqal galeen oo ay kala tageen. Manaal Beel Daaje iyo King CK waa ay kala tageen waa sax. Laakiin markii ay kala tageen kadib durbadiiba waxaa lagu arkay Shiina Culey oo Abdi Xabiibi u baxsaday. Oo yiri gabadhan Abdi baan u ahay. Ha oo ahaado ma xuma. Shiina Culey iyo Manaal dadka isku yaqaana CK-na yaqaana waxay yiraahdeen codkaasi inta yar laga maqlay dabcan waa cod muujinaya in markii ay isqabeen King CK iyo Manaal Beel Daaje codkan la duubay. CK wuxuu yiri aniga Austria ayaan deganahay ee ma degni Germany. Dabcan wuxuu yiri codkan uma malaynayo aniga iyo Manaal markaan wada joognay in la duubay waa cod hadda la duubay sida uu leeyahay. Wuxuu yiri aniga iyo Manaal si sharaf leh ayaan ku kala tagnay. Wuxuu yiri aniga iyo Manaal waxaan ku kala tagnay si walaalnimo ah. Wuxuu yiri dad badan oo dhalinyaro ah oo guursaday oo kala tagay markii dambe oo aan waxba isku reeban sida ay u dhaqmeen aniga uma dhaqmin. Wuxuu yiri King CK dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin ayuu yiri in aniga qof xun aan ahay. Dad badan ayaa dagaal igula jira. Dad badan ayaa sharafteeda ku tumanaya. Beel Soomaaliyeed uma gafayo, gabadhaas aan kala tagnay uma gafayo, laakiin dad badan oo ay ku jiraan Shiina Culey, Kabtan Ayuub iyo dad badan ayaa aniga counter igu ah oo wax alaalay wixii aan sameeyaba doonaya in ay ka hor yimaadaan oo aanay mar walba iga hadlaan oo nolosheedu ay falanqeeyaan wax walba oo la sameeyana way dhammaan la'dahay aniga iyo gabadha aan kala tagnay sheekadeena. Waa kan King CK oo arrintaasi ka hadlaya. Midda aan ka yaabay waxay tahay arrin sanad iyo bar ka hor dhammaatay inaan mar kastaba arko in aniga weli lay daba socdo dhibaatadeeda lagu raadinayo, ceebeyga lagu raadinayo, waalidkii lagu aflagaadeynayo, yacni always waan la yaabi jiray, haddana waan ka aamusi jiray. Yacni go'aanka aan qaatay maalinta aan ka hadlayay ayaan anigu ku taagnaa, go'aankaasaan ku taagnaa. Si kastay u hadlaanna, go'aankaygu wuxuu ahaa marnaba inaan bedelin oo aan intaan soo fariisto guri ii dhisnaa aanan ka hadlin. Caadadaasna maaha caado aan leeyahay,
من اللي يوسف كوريان لكن الله ينعينه ما أها جوري يعني أنك سوجي ده على شأهان صو سؤال شن قبل واحد هاي ما واحد جرا واحد كلا وان أنا أنجستي واحد كلا وان أنا وجستي ميا جرا أورير كشرف تلاقيتك كسوجي ده أي إيجاد لما لقين حتى كور واحد جرتي على دم تيك توك اللي يراد مركز صوب هذي dal yar ka mid ah beesha sharafta leh ee daarood ina meesha isku qabsanay waayo aaladda TikTok game ka lagu magacaabo waxay isku kaaya keentay anaga oo ciyaalka xaafada ah oo youtuber iyo fanaaniin iyo waxa iyo ragii siyaasada ka hadli jiray daayir cali soo kaptan ayub shiino culay aniga dadka siyaasada ka hadli jiray ee ciyaalka xaafada ayuu bahalka TikTok la yiraahdeen isku kaaya keenay soo waxa dhacday meesha in lagu wada dhigeysto ركسو جيدا بيش عدارود شرفت له إن آن شكولا دعنان سيارك قبصاني وان صوفر يستو وحان إري وحان أركادت فربالان ودونا يا إن إيوهويان إمامات إيكو قران تهي سيكي يوحو نعبي هاي بيش عدارود سو سيدا أوجد وحان إري لغب اللاو مانتا حتى لغم ياو قف كسو جيدا بيش تيك توك نحديسة إن آن كو جفو أما با إن شكو قبصانو واي وحان أركا إن الدورة أيوة إن أنا اللي هو أيوة أما ما قال لي راعية إن أنا هو عن دارو نعبهاي واللي بهبين كامر كان قال لي إمامت أيان صاروا وحن إري أنا جو ولجي ما أرن دارو دوا نعبهاي حد أيان الله يهاي I love دارو we love دارو مرك حشال الله نين تيك توك أنت صفر يستي عيدت وعيا عام كنا قدر ميه أنا وحنا يوتيوبر بالشدة أول حياة ما عن سيكي waxa ku jira dad far badan oo daarood ah so there is no way aan ku nici karo anigu waxaan ahay nin business sameeya ummado dhana u baahan so there is no way aan beldan oo sharaf leh ayagoon waxba ii geysan aan ku nici karo yaani there is no way ma jirtaa maalinta wixii ka dambeeyay waxaan islaaha bal arinkan nacaybka dhanka ka taayan dadkaas ee adiga inay ku daba socdaan ee ijaafadaada u raadinayaan war xitaa comment leeyda anigu waan aqaanaa anigu waxaan ahay nin social media muddo ku jiray lahjadaha ay Soomaalidu ku hadasho si wanaagsan baan u garanayaa haday comment ahaan lahayd iyo haday ahaan lahayd shakhsiyaad toos igu soo fariistaba yaani dhamaad ayay yeelan weysay nacaybka ka dhan aniga dhankayga Soomaada isweydiiyey waxay tahay what is going on why arinkan uusan dhamaad u lahayn waxaan isweydiiyey dadkan ma waxay iska dhaadhiciyeen yaani shakhsiyaadkii aad isku dhex qabateen TikTok ayay waxay ka dhex arkeen nacayb in aan u qabo beesha sharafta leh ee daarood hadii ay taa tahay horan u sheegay aniga horan live inta u soo galay TikTokiga ayaa waxaan ku iri war anigu nin business sameeyaan ah qof aan kala tagnay oo hooyada daarood ahayd iyo niman dhalinyara oo aanan isqabsanay beldan oo sharaf leh oo cid kastaba laga helayo there is no way aan u nici karo